waa tahay daawadayaal halkaad wararkaasi kala socotaan waa studio Kalsan TV ee magaalada Hargeysa. Imikii aadan waxaad ku soo dhawaataa xubinteenii wararka Bariga Afrika oo alaab inooga timaada studio Kalsan TV ee magaalada Nairobi. Bismillaahirrahmaaniirrahiim. Kulan wacan daawadayaal idilahan meel kasta aad joogtaan. Ku soo dhawaada wararka Bariga Afrika oo jimco walba aad ku daawataan wararka Kalsan TV. Waxaan idinla socodsiinayaa anigoo ah Baash Cumar. Qodobada aan wararka Bariga Afrika idinku hayo waxaa ka mid ah: dowladda Kenya ayaa deegaanada Tana River iyo Kilifi ee gobolka xeebta ka mamnuucday ka ganacsiga dhuxusha si bilicda deegaanka loo badbaadiyo. Gudoomiyaha Tana River Dado Godana ayaa walaac ka muujiyey inay sare u sii kacayaan falalka jaridda dhirta iyo burburinta keymaha, wuxuuna saraakiisha ismaamulkaasi ugu baaqay inay dhaqangeliyaan amarka ka soo baxay dowladda. Mr. Godana ayaa sheegay in Tana River ay ka mid tahay maamul goboladyada ay roobka ku yaryihiin, sidaa ogeedna la doonayo inay hormuud u noqoto deegaanada kale. Gudoomiyaha ayaa bixiyey amar ah in gacanta lagu dhigo baabuur kasta oo dhuxusida, iyadoo ismaamulka Kilifi sidoo kale laga soo saaray amar ah inaan laga ganacsan dhuxusha. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada ilaalada deegaanka dalkani Kenya ay magaalada Malindi ku qabteen 3 gaari oo siday 95 kiish oo dhuxul ah. Dowladda Burundi ayaa ka hadashay dagaalo culus oo ciidamadooda ku qabsaday degmada Balcad ee gobolka Shabeelaha Dhexe, kadib markii Al-Shabaab ay waddada u galeen kolonyo ku sii jeeday magaalada Jowhar. Madaxweyne ku-xigeenka Burundi Gaston Sindimo ayaa sheegay in dagaalkaasi looga dilay 5 askari, isagoo beeniyey wararka sheegaya in 20 ruux looga dilay. Sidoo kale waxa uu beeniyey in gaadiid dagaal laga gubay.